si xeegana xeega u noqoto shicibkaa lagala soo hadhayaa huwan dadkaa lagala soo hadhayaa oo markii loo taag waayay ama cid loo taag waayo markii loo taag waayey ee girif girifteedu ay badatay war dadkani meel kala qaban maayo qiyaamaha suurkao la afuufo mooyaane markaa nin ona af xuma kaa tegin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu waan idin salaamayaa asxaabay gudo iyo dabad meel kastoo aad joogtaan asxaabta yada qaaliga ah ee ku xidhan janalkan mal t v waxaan idin leeahay saaxibayaal ayaantu haidiin wacnaato sanadku ha idin wacnaado bishu ha idin wacnaato intaa marka aynu dhaafno dee intaynu is ohan jirrayn waa garanaysaa nagu soo badiya leegta sheerka maxaanku idhahda baajka dee kor u qaada oo labada boqol gaadhsiiya oo dhaafiya waxa weeyaan jamhuuriyaddan somaliland iminka ciidankeeda qarankuna maaha ciidan la dhayaelsan karo maaha ciidan la farafarayn karo maaha ciidan yacni la orhan karo dad yaryaroo meelaha jabahda yaryaryo ururis inba meel laga keenay baa ka hortagi karaa waa ciidan carbisan waxaan idin tusayaa saaka oo keliya ciidanka ke guuray ee ku socdaa jiida hore waa ciidan ka soo jawaabi karaa iska daasoo leh meelo ka dhaadheer mana aha ciidan cidi is hortaagi karto ilaahay mooyaane wax bina aadamoo iminka halkan ku nool ay surtaagi karaan waa ciidan dhan walba ka gaashaaman waa ciidamadii iminka tababaradu usoo xidhmeen dabad iyo gudaba way ka yimaadeen waa kuwan n waxaan doonayaa inaynu ka daba tagno wixii dhacay shalay waxa maanta joogana aynu ka warannon sida runtii ah shalayto waxaa dhacay waxyaabo la yaableh ama anigu aan odhan karaba waxay ahayan quusgoyn qhuusgoyn haddaad maqasho waa qof loo taag waayey oo markii loo taag waayey ama cid loo taag waay o markii loo taag waayey ee girif girifteedu ay badatay afcaris oo kale ama quusgoyn oo kale waxaa wanaagsan qofka bini aadamkaa sidiisaba waxa u fiican dagaal waa la galaa maxaan ku dhahday de waxaan ku macaarad wuu samaysmaa maxaan ku dhahda laakiin guushiisa iyo macaashkiisa waxaa laga eegaa lagama eego xabadaha laysku ridayo waxaa laga eegaa wixii ay waxana ka bilaabmeen waxaa laga eegaa waxana macalool ahaan niyad ahaan dadka kasoo go-day bay u bilaabmeen mise waxay ku bilaabmeen qaab munaafaqada waxa munaafaqad ku bilaabmay nima yahow guul ma keenaan wa dadka ka soo go-ay may hayn dadku nabad bay haysteen boqol kii soddon mushaaharooyin bay qaadanayeen waa laysu soconayay baaci mushtarigaa soconayay horaa loo soconayay hargeysa la beratabaysay meesha waxaa iska dhacayaan markaa halkaa awalba nimankiiwaaa bilaaba guulama fi salayto waa ogedeen waa lasa soo weeraray habeen horena waa lasasoo weeraray intaa ciidau difaacis kujiray salay markii lasu soo raaciy garaacista iyo maa weerarkadhulka a ciidanku u dagaalamay dagaalka miisaankiisu udhinaca maraga imak waalag caaburburay nimankaa ortawaaaidin sheeg salayto hasaaraa mees kadhaca maydtie inkastoo aanay ahayn wax lagu faano haddana nimanka layidhaahoo huwanta dhagaraysan maydkoodu wuu tiro beelay ama ha qariyaan ama ha sheegaan waxaa la caddaynayay iminka d waxba dadka uma kala qarsoonaa todobaatan wuu gaadhay ndhaawucu boqol uu ku dhowaa baabuurta la gubay waxay ahaayeen shan gaadi shantaa gaadiba waxaayen qoryaha waaweyn mathalan qoryahan laidhaaho antery grafka qoriga ugu weyn waa fordiga thirdy seven fordi maxaan ku daaha qoryaha masaafada dheer socda ee suugku ugu yaryahay ayay ahaayeen qaar yaryarina way ku jireen shantaa gaadi ee la gubay mid walba waa garanaysaa unugta saarayd mid walba unug baa saarayd oo ku besbeeshay baabuur la qabtay way jiraan maydka shalayta ciidanku isagaa urinayay ciidanka qaranka taa waxaa kaga darrayd waxaa kasoo goostay lafdhabartii ciidanka ninkii aan shalayta idiin sheegayay e cabdixaafid oo si xun oo raganimada ka baxsan oo dadnimada ka baxsan loogula dhaqmay hiilkii iyo garabkii uu siiyey markii hore huwanta ninkii oo cabdixaafid oo basaasa oo layska eegayo madfaca soo dhacaba laleeyahay ama nimankii jaamac siyaadba sida runtiia ciidanka jaamac siyaad waa ciidanka horta dadka meesha isugu tegay ugu garashada roonle waa madaxda ugu xigmada roonle waa dadka ugu caqliga weyn baan qabaa kaaga darane iminka nimayo waxaan idin shegayaa siro lanoo soo sheegayo dilkii laismarmarinayay ee ninkii laohan jiray jaamac kadiye ee aanu inta badan inta badan inta badan ka hadlayna annaga waxaanoo arkay munaafiqiin qof islaama dhiiggiisa duwaya maanaan ahayn waxbaana ogeyn meelo badan oo aanu u dhuun daloolaabaa jira dadku wuu iswada yahay wuu iska caddaaday kaasi waa ogtihiin ilaa garaa jaamac garaad ismaaciil inuu ka hadlay inuuhi maanaan doonaynu dibadda waxan usoo baxaan laakiin way ka maarmi weyday in la sheego nijaax siyaada buu haa waxaanu hadda helaynaa hadda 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 waxaanu helaynaa wararka soo baxaya iminka waxay sheegayaan oo aan been ahayn oo hadalkaygaasi siyaasi maaha hadal aan ku bahdilayo maaha xiitaa huwan hadal maaha xiitaa hadallada mar baa qaab siyaasiga loo dhigaa waa hadal daacada originaala xaqiiqo jirta waxaana soo gaadaysa ama jaamacsi aada ha ogaado ama yuu ogaan daawaha ninka saaran iminka la doonayo in la dilo inuu yahay gara jaamac garaad ismaaciil dilkiisu waa diyaar wararkana soo gaadhaya jaamac kediyana gacantooday ku dileen nin kasta oo maxaanku dhaha jaamac siyaada oo beri somalilan lagu tuhmay ama nabad kusoo dabaali kara dalkan lama ogola nin kasta oo jaamac siyaada oo meel ka muuqda oo mas-uuliyad iyo madaxnimo iyo sharafya kara ama lagu arko lama ogola waa markaynu xaqiiqada ku wada hadlayno wey jaamac siyaadna annagu waxaan u aragnaa in ay yihiin qoomiyad jirta oo aan cidino la'aantood shaqayn karin shalayto dagaalkaa dhacay cabdixaafid iyo ciidankiisii ay ka soo goosteen waxay u yimaadeen guutoodii toddobaad waa arkayseen sida loo soo dhoweeyey waa arkayseen sida loo karaameeyey ninkii cabdixaafid siduu uhadlayna w arkeyseen maantana ciidankoodii ayay kamid yihiin waxa weeye maanta waxay awood u leeyihiin awood iyagu maanta waxa ay u leeyihiin runbaan idin sheegaya inay ka saari karaan huwan laascanuod gudaheeda ayay u leeyihiin awood ciidankayna cabbaasha maanta intaa markaynu dhaafno

baabuurtu siday u gubteen iyo tilmaamaha laga bixinayo qoryuha saaray nooc ay ahaayeen iyagana halkan ka daawada hadda waa kaa waa kaiyo digii xumaaa soo dhiji waa agu waxa weeyaan waaaale waay maana sul a who onaaa aa guday waa daawateen baan umaleynayaa markay noocaa tahay nima yahow waxaan idiin sheegayaa horta ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan ciidankaasi ciidan maanta ay usoo bareedho jabhad yar iyo s soo urursi yar iyo dad is doondoontay oo qalamaya ah horta ma uu aha sida ogtihinba somalilan waxay wadaa si xeegana xeega u noqoto ilkana u nabadgalaan somalilan waxay ilaalinaysaa caalamka ayay e ku jirtaa somalilan maanta konton safaaradood ka badan hargeysa gudaheeda inta joogtaa somaliland sumcad iyo karaamay adduunka ku leeday somaliland waxay ilaalinaysaa magaalaa la dumiyey dad baa la xasuuqay halkanaa hooya kala taallaa halkanaa ubadyaallaa been idin sheegi maayo kitaab waxaan idinku mari karaa kitaab waxaan idinku mari karaa hadday somaliland saani laas caanood gacanta u marisa cagta sheekay noqon lediyo beri ta ka dhacdana yani adduun wenuuka usuusi lahaa laakin karaamada iyo sumcadda iyo dowladnimada somalilan ayay wa ugu dhinmayaan ta somaliland ilaalinaysa waa taa bery baa nin hadlaya oo qolyahaasa meelaha qarqarxiy ayaa yihi ayaa a maxaa dadka qrinasa aa luqun gaal iyo luqun isku marmaan muslin waa laisku goynaya hadaba nago ohan mayno qoor huwan iyo qoor dadka deegaanku hadda isku marmaa waa la isku goynayaae si xeegana xeega u noqoto shicibkaa lagala soo harayaa huwan dadkaa lagala soo harayaa dadku waa dadkayagii dad meel ka yimi maaha dadaanu ka maarmayna maaha dumarkaiyo caruurta iyo maatada iyo ragga dhallinyarada ah ayaa lagala soo harayaa mustaqbalka dubbaa loo dhisayaa sool ninkii wax kale ku riyoonayoba waad iska riyoonaysaa saaxiib riyada ka toos ciidanka jamhuuriyada somalilandna waxaan lee ahay waar nimayow salaan baanu idiin soo diraynaa nimayahow waanu idin karaamanaynaa nimayaho waxaad tihiin ciidan qaran oo idaab iyo sharaf iyo karaamo ilaahay siiyey waxaad tihiin ciidan iimaankoodu uu taam yahay waxaad tihiin ciidanka aan weli la odhan inan bay garayskooda taabteen mid ka midabaa khamri cabbayey mid ka midabaa xashiishad lagu arkay laba ka midabaa waddo istaagay ilaahay idin karaameeya qaranka waa karaameyseen sharaf baa mudan tihiin idinka iyo xaasiskiina iyo caruurtiina iyo madaxdiina oo uu kow ka yahay nuux tani genaraale aada baan u salaamayaa waxaana odran lahaa madaxweynaha genaraal nuux tani waa jana dhisay awoodda ciidanka edaabta ciidanka sharafta ciidanka waa janan karaamaysan waxaan odhan lahaa dallacaad hala siiyo jananka ah janan ceeboobay maaha waa jana mwaa janan maalin walba karaamo iyo sharafiu kordhayso ciidankiisu waa ciidan anshax iyo kala dambayn leh waa ciidan sharaf leh waa ciidan lagu dhaadan karo waxaan farayaa saaxiibayaal wuxuu ciidan ku jabaa waa dulmiga maato dumar caruur duqayti qof mudan oo karaamaysan sida culimada sulaadiinta garaadada abwaanada xataa fanka warigayaasha waxaana idin leehay ciidanka qaranka jamhuuiyadda somalilan inta ciidanku karaama jabo ilaahay wuu idinka ilaaliyay imakana iska sii ilaaliya siaasaa ku guulaysanaysaan guushadinkaa dadkuna akhirka idinku idinsoo noqoa difaaciaa adkeysta waanuna idinku hambalya guulaha istabajooga ee agaden ee iminka hargeysiya gagaarkeda markaleaha waa gudaha wuxuba waa gudaha ayaa loo qaada arimaha gudaha markaan gudaha leeyahay dee hargeysa meel toban kilomitr u jirta iyo meel labaatan kilomitr u jirta iy meel boqol kilomitr u jirta iyo halkuu iminka ku yaallo gobolka sool waa kala garanaysaan marka waxa weeye halkan waxaa wada jooga xusbiyo iyo xukuumad een doorashooyin isku haya way wanaagsanyen arrimahaasi iminka odayaashii iyo labeyntii waddanka ee arrintaa gashay siday ugu soo gaadhayaan xoguhu meel wanaagsan bay wuxu marayaan madaxweynahana hudbadihiisii waa maqlayseen madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi waxaan aada iyo aada dadku ugu qhushuucay oo ay soo dhoweeyeen meel kasta saaka suuqaan dhexmarayay mudane iyo marwooyin caruur iyo dad waaweyn iyo maxaanku dhaa cid walba waxa soo dhoweysay madaxweynuhu hudbaddii uu ka jeediyey magaalada sheikh waxaanu leenahay madaxweyne waa dadkaagii waxba ma xuma ilaahay ilaahay dhammaantiin xaq ahayna garansiiyo dadka had iyo jeer meelaha ka hadhadla ee meheradaha fadhiya ee fadhi ku dagaalankaana waxaan leeahay wanaag ku sheekaysta wax wanaagsan ku sheekeysta wuxuu yihi eedaadka soo marayu mulbaa ilowda war dalkan wuxu soo maray waa garanaysaan war waxaynu soo maray waa garanaysaan war waa garanaysaan jabkii ina soo maray niman yahow niman yahow niman yahow wax dadka isu soo dhaweynaya oo xagga ilaahay ku wanaagsan oo quluubta dadka idin maqlayaa u wanaagsan ha lagu sheekaysto dadkani qiyaamuhu dhaca mooyaane meel kala tegi maayo hadday sool tahay هدي قال <سؤال> لبعض تاي هدي هرجيسة تاي هدي قبيلة تاي هدي لو يعد تاي هدي بدن تاي هدي لاسقري تاي وردت كان مال كلا قبل ما يو قيامه كل أفهمه يعني بركاني نوري يا فحمك هاتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركات